مسؤولين تهيئة دين أرسي عيا عقف عقف تبيرة كوري شسي دولة دخول سيد دقمة عريقابية وسارة تبيرة هاي قبل كسناقة وحنا مناسبة دي عقف عقف تأسيل كوري شنا يي قوب شوغ يالك ها برساب كحيقين كقبل كسناقة ما يركا دقمة عريقابة وحلبانو يسدو يالي مسؤولين تهيئة دين أرسي وغورينا وحالك سكا اللي مدحا هاي دين أرسي أحمد إبراهيم وفافاين كبحيي مهمة دي عقف عقف تأسيولة دهي بيرة لي دين يرتا أنا أحب أن أكون في المكان الذي مشروع بريكس وحرمات المكان عقف تبيرها وعقف عصب عبركي دي هاي شنبغل استواتنيشن فيرغسون على يرادو عقف تاس ولوغو ترقلي إنا كيف إيديستان ميالها أكشف غيو مشروع بريكس وأهدق مدع عارقابو وحرم عقف تا مانتا أن أكون رجلنا ومسؤول دي دقالي degmada ceerigaabo ee gaar ahaan maayarka degmada ee waxa masuulada idan la leh ee isduuha beeraha ee gobolka Sanaag beeralayda goobaha u tagi doono mashruucu ee cagaftan waxa ka shaqeyn doonta ila ee gobolaran oo ka mid ah degmada ceerigaabo waxa lagu talagalay inay wax soo saarka beeraha ee kor u qaado khaasatan meelaha mashruucu ku wajahan yahay waxa iyaguna halkaas ka hadlay maayirka magaalada Ceyrigaab oo Ismaaciil Haaji Nuur barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan isduuha wasaaradda beeraha gobolka Sanaag iyo masuul ku hadlayay gudida la shaqeysa hay'adda NRC kuwaas oo dhamaantood soo dhaweeyay cagaf cagaftan lagu wareejiyay maanta iyagoona u mahadceliyay hay'adda NRC oo ku hadlaya magaca gudida la shaqeysa NRC waxaan halkan ka cadeynayaa inay soo gaadhay hortiinana ka muuqato cagaftii loogu talagalay dadka danyarta ah ee aan qodan karin beeraha saacadaha ee loogu talagalay inay u qodo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa hay'adda NRC wax qabadkeedii u horeeyay maaha hay'adda NRC cagaftan ay wareejisay waa hambalyeynaynaa hay'adda NRC howlba magacanta ku haysa degmada Ceyrigaab aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida uu sheegayna waa hawlo badan oo khuseeya horumarka dhinaca beeraha dhinaca caafimaadka muddo sidaan ku heshiinay 4 sano hawshaas way soconaysaa insha Allahu wax badanna way qabteen mahad ballaarin baan u jeedinayaa cagaftana waa idinka gudoonay waxaynu shaqayn doontaa sida ugu talagashay insha Allahu hay'adda NRC oo muddo gobolka ka shaqeynaysay hawlo badan ka qabatay haday biyaha tahay haday dhismaha iskuulada tahay haday tahay dadka wax la siiyo abaaru saameeyeen in badan bay gobolka ka shaqeynaysay wax badan bay ka qabatay aad baan ugu mahadcelinaynaa maantana waxay noo keentay cagaf beeraha oo loogu talagalay inay beeraha u qodo dadka beeralayda ah ee awoodi kari waayay inay beeraha qotaan iyada oo ay dadku hadda isaga jeesteen markii xoolo berigii dhowaatay ka bixin abaad u dhacday dhulka oo inay wax beertaan u jeestay aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa cagafta keenteen geesta kale hay'adda NRC waxay sidoo kale agab caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga xanuunka COVID-19 ku wareejisay isduuha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag Dr. Nasir Cabdiraxmaan Maxamed isla maanta waxaan halka wareejineynaa qalab caafimaad oo loogu talagalay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee degmada Ceyrigaab gobolka Sanaag khaasatan qaybta karantiimada qalabka caafimaadka oo ah qalabka loogu talagalay in lagu yareeyo ama laga hortago khatarta xanuunka coronavirus waxa farxad weyn aan halka ku wareejinayna maanta isduuhi Nasir qalabkaas oo kooban qalabkii sanitizer-ka ahaa kuwi mask ahaa kuwi gacmaha la gashanayay qalabkii dhamaystirka personal protective-ka ahaa qofka oo dhan ka ilaalinayay dadka la macaamilaya dadka xanuunka qaba inuu soo gudbo xanuunka ilaalinayay insha Allah qalabka ka kooban inta badan waxa la yiraahdo PPE-ga ama personal protective equipments-ka lagana hortagayo coronavirus-ka ayaanu ku wareejin doonaa na kulli tiradiisa iyo intaba insha Allah ta'ala intana wasaanba laakiin xafiiska taala marka waxa runtii farxad weyn noo ah inaan wasaaradda isla garab taagno wixii aanu anagu ka hayaa NRC gaar ahaan qaybta fayadhowrka washka caafimaadka shaqeysa aanu insha Allah ta'ala aan ku wareejino
waxaan halkan gudi ahaan inigala wareegaynaa qalabkii ugu fiicnaa ee loo isticmaalayay qofka bukaanka ah ama sidii loo baadhayay ama shaqaalaha laftooda doonayeen ee qofka baadhaan ama ay haddii la ka dhigo ay daweeyaan insha Allah bismillaahi kariim aad baan inaga mahadcelinaynaa hay'adda NRC wax badan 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 waa keenteen insha Allah bismillaahi kariim ilaahayna wuxuu insha Allah haddii la ka dhigo inaga jasaa isiyo wili waxaan rajaynaynaa xanuunka dunida waa ku wada jira dalkana waa ku jira insha Allah bismillaahi kariim bulshadeena waa u diyaar garoobayna insha Allah haddii la ka dhigo goobtana hadii la ka dhigo waxa noqonaysa in sideedii loo isticmaalo gacma aamina loogu talagalay hadii la ka dhigo wasalaamu alaykum Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar Star TV Ciir Gabo